saarista ciidamada sheegae dalkeena fadhiya guul daradana wadanka oo dhan ayay soo food saartay man aha mid xukuumada maanta joogta markaasi u taallo warka naxdiinta le idiin hayo ayaad maqli doontaan sweden oo kol kale iyadoona weerar ku qaaday islaamka iyo turkiga oo hanjabaad culus dhuligay iyo qaar kamid a culimada islaamka oo si weyn uga dhiidhiyey ficlada dalkaasi sii xumeenaya islaamka

y sirdoonkoodii dajiyeen ama dejiyay sirdoonkii yuhuda mucsaad butin oo sidiisi maaha oo dhulka ayaa lagu jeeday sidaaa reer galbeed ayaa kutraabay ili a rim gegedia qodobadaas k kale mali doontaan ciid wanaagsan meel kastoo aa naga maqlasaan cibaadooyinka iyo wanaag ara badansamayseen be suba wataa sidoo kale waa nabael korkiissbaelgmaameda ku bilaabo dabcan

iyadaoo weli aysan dadku si weyn u wada fahmin marka laga reebo dalalka reer galbeedka iyo goorsi ursasmaqiiqay ujeedka iyo waxaa ka dambeeyey kacdoonkii kooxdii wegner gure ee mar la sheegay inay qiilqiilgelisay ilaaiyo sabtidii jimcihii ay markaas ruxday magaalada moska xarunta wadankaasi ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kuwaasi ka duwan kadib markii la sheegay in kooxdu haatan ay u jahaysatay wadamada gaashaan burta nato isla markaan saldhigooda rasmiga laga dhigi doono dalka belaruus qaar ka mid a xeldhiryaasha iyagu maxalaliinta waaqiciga ee loo yaqaan kuwa dhexdhexaadka ee iyagu aysan madax marin afkaarta reer galbeedka isla markaana wararka meelaha kala duwan kale ka hela ayaa waxa ay sheegayaan in ay muuqato hanaan istraatejiyadeed oo laga yaabo in uu putin degay taas oo ahaydba in kooxda loo ekaysiiyo inay kacdoon sameeyeen si markaasi looga digo rogsiyo oo loogu dhigo meel kale haatan waxaa la aaminsan yahay taas inay socijilee ilaa iyo maalintii sabtiahad lama arag hogaamiyaoodi kooxdaintegain gaaay daa erygani rs waxaa inu tagay magaala loo yaqaan msk xaruna waankaa sida goregamadaxdaexandere maddaa er hadaba madaxda qaar kamigashaaburta nato shir degdeg isguyimi magaa deha ee xaruna wadana netherla mho ayaa waxaay sheegeen in kooxda dilayaashood iyo kuw g alisa badn farta kaxidh looa yaqa inay si weynxu toogtaan iyo inay u dhigmaan ciidamo badan midkiiba badankoodii oo kumanaan gaadhayo in loo soo digay rogsiiyey isla markaana looga qotomiyey baa layidhii saldhig cusub gudaha waddankaasi madaxweynaha luthawania gitanas nasuda ayaa waxa uu yii hadii kooxda wegner grop iyo kuwoda halistkooxeda dilayaa halista ay yimaaee wadamada qarka io saaratwanqo krkhaar khatarti ugu weydasoo foodsisagoo ku tilmaamay in haatan ay tahay in gacmo madow ay la hoyagashaabuurtanato osan fahminba kia ika eega watabrwaeadiogeyaodator kuwaasoo afka markaasi gacanta saaray andresi eduda madaxweynaha wadanka poland ayaa isaguna qiray in uu ka shakisan yahay tabaha butin oo loo yaqaano friidka degan la yidhaahdo kaasoo la aaminsan yahay inuu ya nin aamus badan howl badanna qabta waxaana la aaminsan yahayba in arintaa deertokarogoo laba saaray noqotay kuna xumaatay reer galbeedku sidaay moodayeen iyo markii u horreysay dabaaldegi uu isku bedelay مد جبي أهم وشجع حكوا ما ده حضوا وحاء أي شيء جن إن وررك أي حاجة هي اللي يعني إن صدق الله قدرة أن سرعة بيش اللوري كوب يتمن كده لا يلبي يتمن مركب في شركة مجلة في النويس الدلك اللي ثمانية شركة دق يسوي ما ما شركة يسوي ما تاني وحوي أرن آلية حالي سوء أصلاً مركب وأنا مركزي وإك إن الأب هنا يقعد دق أه polan oo arggxsana kadi marki la sheegay in dh

waa idinka horta datien ciidanka dhinaca warwareynta iyo kenista wararka iyo ciidanka national guard ka loo yaqaan eelada qaranka iyo kuwa kale amniga ku iina gebi ahaanbaa soo ururiyay xogta islamarkaan goorsii horeysay iyagu keenay ayuu ii fagaaraha daarada aqalka cremling wuxuuii waxaan rabaa inaan idiin sheego inaada u hogaansateen dhaartii islamarkaa fuliseen axdigii

xubno ayagu loo yaqaano xubnaha dhinac roora dowladda dalkaasi belaruus oo iyagu ku kacsan ahna mucaarad dabada wareegoo dalalka shee iyo cilaaqaad dhowlo leh ayaa waxa ay sheegeen dhanka kale inay maxkamadda dambiyada dagaalkeed international criminal cor ay u direen xog cusub ay ku sheegeen